أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند usoo dhawaada warka subaxnimada ee calaansida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar kombeelka furud daawo wararka ugu dambeeya waa subaxnimada isniin ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta dhaxdhaxaadka ah oo fariin culus soo diray isla markaasina ku baaqay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday inuu doorasho degdeg qabto sidoo kale si xun u weeraray ra'iisul wasaare Roble gudoomiyaha kudlada musharaxiinta dhaxdhaxaadka ah Dr. Umar Cabdiqaadir Ahmed Fiqi musharaxiinta dhaxdhaxaadka ah waxa ay ka xuntahay inuu baaqdo barnaamijii la eelaamiyay oo ay diyaar garoobeen shacabka Muqdisho isla markaasina ra'iisul wasaare Roble uu la kulmay beel asiga u gooni ahay ayuu yiri musharaxiintani oo ah dhaxdhaxaad ayaa baaq culus u diray dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan filla Soomaaliya inay dardar geliso doorashooyinka dalka professor Saciid Ciise musharax madaxweyne waxaan saluugsanahay in ra'iisul wasaaraha uu la shiro dad ay qaraabo yihiin isla markaasina sidaas lagu baajiyo barnaamijii ummada Soomaaliyeed ay ka qaybgali lahaayeen si kastaba ha ahaatee eedeen culus ayuu u jeediyay Roble oo ah xukuumadda xilgaarsiinta ee federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee musharaxiinta dhaxdhaxaadka ah ayaa waxa ay dalbadeen in mar kale la qabto barnaamij aad u weyn isla markaasina lagu taageerayo in doorasho xalaal la qabto sidoo kale filo Soomaaliya uu soo baneeyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday musharaxiintan oo inta badan la dhageysan maadaama ay yihiin musharaxiin dhaxdhaxaadka ah ayaa waxa ku kulmay rag aad u culus oo siyaasadda Soomaaliya aad u falanqeeya kuwaas oo intooda badan daliil xooggan u jeediyay filo Soomaaliya dhinaca kale faahfaahin ku saabsan laba dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho kooxo hubaysan ayaa waxa ay suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku dileen laba dhalinyaro ah iyaga oo dilka kadib koobta isaga baxsaday ragii wax dilay dhalinyaradan la dilay ayaa waxa lagu magacaabay jiray Cali Ahmed Xasan iyo Ismaaciil Ahmed Siyaad waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qaybta ilaalada shacabka ee dharcadka loo yaqaan kuwaas oo ka tirsanaa hay'adda sirdoonka qaranka wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilay labada dhalinyarada ah ay wateen mooto nooca laba lugeylada ah waxaana weerarkaasi sidoo kale lagu dhaawacay mid kale oo la socday ayaga Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda dilkaasi iyaga oo ku sheegay qoraal lagu daabacay baraha ay ku leeyihiin internetka in dhalinyarada la dilay ay ka tirsanaayeen askarta dawladda Soomaaliya wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in ciidamada booliiska ay sameeyeen howlgallo baaritaan ah oo lagu baadi goobayo raggii fuliyay dilka loo geystay askarta ka tirsan dharcadka laamaha amniga Soomaaliya wali wax faahfaahin ay kama soo bixin waxaana dilkaani uu ku soo aadayaa xilli Muqdisho ay ka dhaceen 24-kii saac la soo dhaafay qaraxyo lala eegtay taliya ku xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo gudoomiyaha degmada Yaqshid isla markaasina waxyeelo ka soo gaartay ciidamadii halkaasi la socday iyo dad shacab ahay dhinaca kale Jubbaland oo amarka ku soo rogtay goobaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay habraaca hortaga soo laba kacleynta cudurka caabuqa 19 ee iskuulada iyo goobaha waxbarashada deegaanada Jubbaland qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda la socoto soo laba kacleynta cudurka halista badan ee caabuqa 19 kaas oo saameeyay adeegyadii bulshada sidoo kale wasaaradda waxbarashada Jubbaland waxa ay sheegtay in ay garowsatay khatarta cudurka caabuqa 19 oo ku yeelan karo adeegyada waxbarashada iyo saameynta iyo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo kan dhexe ee fooda nagu soo haya ugu dambeyntii wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay go'aamo looga hortagayo faafidda cudurka caabuqa 19 iyada oo ay si caadi ah u furnaan doonaan goobaha waxbarashada waxaana go'aamadaasi ka mid ahay kow in maamulka iyo macallimiinta ay fuliyaan habraacyada ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadka ee looga hortagayo cudurka caabuqa 19 laba kormeerka dugsiyada in ay xaqiijiyaan dhammaan fasallada dugsiyada ay xirtaan afxirka si loo ilaaliyo badqabka ardayda iyo bulshada saddex in fadhiga ardayda fasallada uu noqdo mid kala fog inta suurtagal ahay afar in albaabka hore dugsiga la dhigo qalabka lagu cabbiro heerkulka jirka shan in albaabka hore ee dugsiga iyo fasallada la dhigo qalabka farxalka lana amro ardayda in si joogto ah ay u isticmaalaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaansida media xog xasaasi ah dawladda federaalka Soomaaliya oo ku fikiraysa inay bandow culus saarto magaalada Muqdisho sidoo kale beesha caalamka oo ka hadlaysa arrimaha doorashooyinka sidii loo dardar gelin lahaa aan ku horreeya ilo wareedii loo kulsoon yahay ayaa hesha warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka fakareysa in bandow ay geliso Muqdisho si loo yareeyo khatarta cudurka caabuqa 19 oo si weyn ugu faafaya magaalada Muqdisho
wararkan helayna ayaa sheegaya in khubarada dowladda Soomaaliya oo qabilsan caabuqa 19 ay xukuumadda u gudbiyeen talooyin ah in la fasaxo goobaha waxbarashada maqaayadaha iyo hoteelada la xiro fil Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa ka fikireysa saameynta ay ka tagi karto arrintani maadaama ay reebi karto saameyn dhaqaale oo weyn manacada hadii go'aanka hadda lagu taamayo lagu dhaqaaqi doono Dr. Maxamed Maxamuud Fuje oo ah taliyaha sare ee dalka ee arrimaha caabuqa 19 ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dhawaan ay soo bixi doonaan amarro adag oo lagula tacaalayo arrimaha taagan ee iminka waxaan u gudbinay talooyin dalka lagu gelinayo bandow ama muqdisho oo kaliya waayo dhimasho badan ayaa ka jirta waana sii faafaya cudurka waliba si weyn ayuu yiri Dr. Fuje bandowga ayaa noqon doona mid la mid ahaykii sanad ka hor ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya oo bilaabanayay wixii ka dambeeyay 2 saac habeenimo si kastaba ma cadda saameyn bandow xilligaas bilowda uu yeelan karo maadaama bulshada ay aad isku dhex socoto maalintii dhinaca kale beesha caalamka oo go'aanka gaaraysa shirka doorashooyinka ee la isku hayo beesha caalamka ayaa xoojisay dadaalada ay isku soo dhaweynayso dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee isdiidan waxaana la sugayaa inay soo saarto beesha caalamka ayaa xoojinaysa dadaalada ay isku soo dhaweynayso dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee isdiidan waxaana la sugayaa inay soo saarto go'aan horey loogu sii socdo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubaland ayaa laalay shirkii uu 18 Febraayo ku baaqay siyaasiyaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna dalbadeen dammaanad qaad dhan amni ah iyo dhan fulinta heshiiska ah kadib heshiiskii gudiga farsamo ay ku gaareen Baydhabo sidoo kale shirkii ka dhici lahaa Muqdisho waxaa saameyn ku yeeshay dhacdooyinkii 19 Febraayo ka dhacay Muqdisho weerarkii madaxweynayaashii hore iyo rasaastii lagu furay dad dhigaya banaanbaxyaal nabadeed oo ay ku jiraan mas'uuliyiin hore dalka musharaxiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo ay taasi jirta ayay beesha caalamka mar kale soo faragelisay waxaana jirtay inay shuruudo la yimaadeen dowladaha Jubaland iyo Puntland sidoo kalena musharaxiinta oo ay u badan tahay in laga qayb geliyo shirka la abaabulaya ayaa iyaguna shuruud gudbiyay 3 qodob ayaa ugu muhiimsan shuruudaha ay soo gudbiyeen Jubaland iyo Puntland waxayna doonayaan in beesha caalamka ay damaanad qaado fulinta wixii ka soo baxa shirka in shirka ka dhaco meel dhexdhexaad ah iyo in shirka laga qayb geliyo musharaxiinta mucaaradka waana qodobo uu markii hore diiday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo beesha caalamka waxay sii hayaa xilka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku cadaadiyeen inuu qaato doorka nabadeynta waxaana la sugayaa shaacinta shirka dhici doono xalane shirkaasi lagu wado inuu xalana ka dhaco ayaa la filayaa inuusan ka qayb gelin Farmaajo waxaana ku mateli doona xukuumadda waqtigeeda dhammaaday siyaasiyaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa ku dhawaaqi doonta xilliga la qabanayo shir ay isugu yimaanayaan saamilayda siyaasadda si doorasho dalka ugu dhacdo laakiin Farmaajo kuma matalayo waxa matalayo Rooble calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid